xilku waa meerta gudashada mas'uuliyadduna waxay hadba saaran tahay mas'uulka cusub ee madaxda dawladda u soo xushaan waxayna madashani daaranayd xil wareejinta mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmooyinka baki iyo lukhaya oo uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska somalilan doctor axmed aadan buuxan u soo magacaabay madax cusub mas'uuliyiintan oo uu xilka u kala wareejiyey gudoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka awdal madax waaxidyo kala duwan ee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta xilka la kala wareegeysay ugu horeyna gudoomiyihii hore ee degmada lukhaya cabdinaasir bile kheere oo xilka wareejiyey iyo gudoomiyaha cusub ee xilka wasaaradda waxbarashada ee degmada lukhaya la wareegay maxamed bashiir maxamed ayaa halkaasi ka hadlay horta waa sunnaha dowladnimo tiyo la isbedelo oo nimbalnin bedelo soomaalida ku mahmaada awrbo maalin buu dhaamiyaha waan shalay nin baan bedelay maantana lay bedelay xafiiskeenna bayba ka jirtaa maanta dee saaxiibkay xuseen caateeyo aan lahayn dhigooyada maanta waa aryoogii gobolka waxaan soo qabnayna waan soo qabnay gudoomiyaha cusubna soo dhowo baan lahay degmaduna waa degmo ballaaran allah kugu asturo hadal badan maanta nooma yaallo inaan ka mahadnaqno waxa weeyaan mas-uuliyadda culusa nala saaray iyo inaan ilaahay waxa weeyaan weydiisano inuu nagu asturo ayaa noo yaalla cabdinaasir waxa weeyaan saaxiibkii waxa weeyaan ah dhiigoogii hore degmada lukhaya waan u mahad celinayaa mas-uuliyaddii cuslaydu ka soo gutay waxa weeyaan degmada kulley sunnaha dowladnimada ay ka mid tahay in la isbedelo aniguna waxaa laga yaabay beri ka maalin inaan anaga tago isagana waxaan u rajaynayaa inuu saalkaa maanta joogo iyo meel kasii sarreysa insha allah uu sii gaadho si lamida sidan gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee degmada baki cabdiqani xaaji manate iyo gudoomiyaha cusub ee xilka kala wareegay axmed kaamil dambiil ayaa hadalka iska daba qaatay sideedaba xilku waa wareegto annaguna mar baanu soo bedelnay dad idiguna maantaad bedelaysaan berina waa laydin sii bedeli doonaa xilku iska dab wareegaasoo shaqadu ku soconaysaa oo dirdirgelin waxbarasho iyo hawldhaqaajin ay ku keenaysa aad baan idiin salaaminaa soo dhawaadaan idin leenahay wixii aad shaqo nooga baahataan ee dambe welibana waan idinkala shaqayn doonaa haddii la hadhaa xilkan maanta maasha maan isku nimadnay xilwareegadan aad baan horta ugu soo dhaweynayaa habka fiican ay u soo qabanqaabiyeen iyo habka la eegmada inaan hawshaa galo waxaan rajaynayaa hawshaas maanta in wixii karankayga ah ee aan qaban karno aan si wanaagsan u qabanno in laynagala qabto gobolka iyo wixii aan kari waaynana ay nala qabtaan ayna caawiyaan mar labaad gudoomiyahaas xilka igu wareejinaya cabdiqani iyo kuwa kalena salaan weyn baan salaamayaa hawshaas wixii karaankayga ah waxaan rajaynayaa inaan si daacadnimo u qaban doono wixii aan qaban karnana si ballaaran aan gudan doono wixintaasi ka dambeeya ayaa gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal mudane aadan faarax maxamuud iyo madax waaxeedyo kala duwan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa mas-uuliyiinta xilka wareejisay sii sagootiyey kuwa cusubna soo dhaweeyey waxayna yidhaahdeen xilwareejinta afarta gudoomiye labadii gudoomiye hore oo aynu saaxiibadeen cabdinaasir iyo cabdiqani aynu sii sagooteyno inagana mida dee ka mida wasaaradda waxbarashada horena uga ahaa iminkana ka ahaan doonaa iyo labada gudoomiye ee cusub ee maxamed iyo axmed oon iyagana leenahay dee allah inagu asturo xilkaasi dee wasiirkuna waajibaadkiisa unbuu waro in mar walba qolo cusub xilka lagu eego shaqadeeda en kolba cid cusub loo dhiibaanaa sunnaha dowladnimada waan wada garanaynaa gudoomiyeyaasha hadda xilka wareejinaya ee degmooyinka lukhaya iyo baki oo iyaguna runtii dee howl adag oo taallay degmooyinka muddo badan usoo dhabaradaygay soona waday hawshaasi waxaan leeyahay jasaaka allahu khayr wixii aad u qabateen ummaddiina aad u qabateen kuwa cusubna waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay xilkaasi u fududeeyo mas-uuliyadda iyo degmadana degmooyinka laydiin igmadayna waa taqaanaan maadaama oo aad hore u taqaaneen aydaan ku cusbayn waxaan rajaynaynaa inay idiin fududaan doonto hawshaa laydiin igmaday shaqada labadaa degmo waa labada degmo noogu adag xagga shaqada marka waxaan ku tirtirsiinayaa dhiooyada cusub inay si hagar la-aana uga shaqeeyaan degmooyinka baan kulley rajaynaynaa koowaad ilaahay baynu umahadnaqaynaa subxaanahu watacaala dad muslimna inay naga dhigay shaqadana inagoo caafimaad qabna isugu keenay intaynan aad baanan u wada saalaa imaa dhammaan gudoomiyaha iyo xubnaha kale ee halkan jooga kulley dardaaran unbay inaga u badan tahay wixii maanta aynu nidhaahno iyo mahadnaq waxaynu u mahadnaqaynaa labadii gudoomiye hore cabdinaasir iyo cabdiqani runtii oo muddo soo shaqeeyey labadaa degmo oo ahna labada degmo ee ugu kala fogfog gobolka awdal
ان لبا قدوميه او واجبكودي سو غوتيد اها انسان اينو اوغناي ياد بان وحنا نغوم هادنا قينا لبدي قدوميه هوري لبدي قدوميه دمبه ايميكا ايمان دونانا وحنا لينهي كو سو دواادا شقدا دردار هو خويانو ان انغونن ادون كو رادين وين ان امدينا وشقينا gudoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka awdal mudane xuseen cateeya gaafane oo halkaasii ka hadlay ayaa masuuliyiinta xilka la wareegtay kula dardaarmay gudashada waajibaadka shaqo ee loo eegmaday waxaan halkan xilka ugu kala wareejinaynaa gudoomiyasha degmooyinka Lukhaya iyo Baki ee masuuliyiinta hore ee soo shaqeynayay waxaan leeyahay waan idinka mahadcelinaynaa waqtigii aad ka soo shaqeyseen waa taariikh waxbarashada ee ku qoran maanta ma tihiin dad waxbarashada barnaamijkooga baxayay waxa tii saraakiil ka tirsan baxda waxbarashada ee xafiiska waxbarashada ka tirsan tiina gobolka sidii aad u shaqeyn jirteen iyo si ka fiican baa rajaynayaa inaad u sii shaqeyn doontaan mas'uuliyiinta cusub ee la soo magacaabay inaad kula shaqeysaan mas'uuliyadaasi soo kale waxaan u duceynaynaa in Ilaahay xilkaas ku haastro gudoomiyaha degmada Lukhaya Maxamed Bashiir iyo gudoomiyaha degmada Baki Qowrax waxaan leenahay idinkana Ilaahay aad ku haastro mas'uuliyadda iyo xilka cusub ee u diin soo igmaday wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Axmed Aadan Buuxane oo ujeedada sunnaha isbeddelkuna ay tahay oo looga gol leeyahay in dirdirgelinta shaqada iyo nidaamka wada shaqeynta ee santarka wasaaradda gobolada iyo degmooyinka in la isku xiro marka idinkana wax badan baa la idinka filayaa shaqo badan baa la idinka filayaa inaad qabataan degmooyinka la idin dirayo waa degmooyin aad u kala maxaydanay filaqsan waa degmooyin buuraley iyo badweyna marka waxa la idinka rabaa labadaba inaad si fiican ugu gudataan kulay waan rumnaa inaad shaqadaasi meel fiican iska istaag doontaan laakiin markasta farinteeda dardaaranku waxa weey in xogaha la idinka doonayo ee wasaaraddu idinka doonayso in la idinka helo iyagoo update markaba kulay shaqaale weynaha aad maamulaysaana waxa la idin doonayaa waxa la idinka rabaa inaad u maxaydaanay cadaalad iyo nasteex fashan saas ku hayn lahaydeen dadka aad u tagaysaan iyo deegaanka shaqaalaha iyo macallimiinta iyo maamulka joogana waa mas'uuliyad in saaran kulli dardaarankaygu aan inahaas uu ku eegayay shaqada wasaaradana inaad markasta ahaataan kuwa joogteeya oo markasta la helo waad mahadsantihiin mas'uuliyiintiina kale ee soo shaqeeyayna Cabdinaasir iyo Cabdiqani oo xaqiiqatan ahaa rag dhabaradeeg badan shaqada u soo muujiyay intii ay socotay iyagana waan uga mahadnaqaynaa tabaca iyo tamarta ay geliyeen qarankooga intay u shaqeynayeen si kastaba ahaatee mas'uuliyiintan heer degmo ee xilka cusub loo magacaabay ayaa waxa ay ku soo beegmaysa magacaabistooda xilli ay fooday nagu soo hayso sanad waxbarashada cusub ee 2024-2025 waxaana laga rajaynayaa in waajibaadka shaqo ee dhinaca waxbarashada saaran u gutaan si wanaagsan oo wax ka taraysa tayeynta waxbarashada iyo soo saarista arday aqoontooda iyo akhlaaqdoodu ba dhisan tahay oo bari ka maalin noqda jiilka dahabiga ah ee dalkan hoggaamin doona Maxamed Bilibili TV-ga qaranka Buurama